saraakiil ciidan oo ka kala socota dalalka Soomaaliland, Kenya, Koonfurta Suudaan iyo wadamo kale oo qaarada Afrika ku yaala ayaa maanta ka qalinjibiyay kulliyadda difaaca dagaalka ee dalka Itoobiya. Munaasabadda saraakiishani ay ku qalinjibinayeen waxa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Janaab Birhanu Juula, Janaab Etama, Janaab Burti Tadasa, saraakiil iyo hoggaamiyaha ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadan saraakiilka kala socota wadamada saraakiishoodu ay ka qalinjibiyeen kulliyadda dagaalka ee dalka Itoobiya. Saraakiisha maanta qalinjibiyay waxay barteen aqoon iyo xirfado kala duwan oo si toos ah iyo si dadban ay u barteen. Muddooyinkii ugu dambeeyay, dalka Itoobiya waxaa tababaro kala duwan ku qaadanayay saraakiil iyo ciidamada ugu badnaa ee Soomaaliland ka socda oo dalkaasi u tagay barashada cilmiyada ciidanka. Internet awood badan sugan oo marnaba gooyin aan ku astay xidmooyin aad u baahneed soo fiberka guryaha fiberka ganacsigood ka helaysa Soomaaliland oo dhan caasimadda gobolada degmooyinka iyo magaalo kasta fiberka hawada siiban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba awood internet qiimo macquul ah haddi kasto aad u baahantahay soo gasho ugu kaale madadaalo badan xawaare sare isku halleen leh wasumada soo gasho